kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeel channel iyo caasimada channel oo inta badan baa inuu ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyay ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso ha ilmaamin in subscribe ka aad nagu taageertid si muuqaal la'aankan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararka haatan sida weyn ee loo hadalhayo waxaana ku horeynayaa ciidamada militariga yahuudda ee ku sugan dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee falastiin waa xuduudda ay wadaagaan lubnaan iyo sidoo kale israa'iil ayaa waxaa maanta ay digniinada ka soo saareen cabsi ee laga qabo ama suurtagalnimada xubnaha hubeysan ee sida aadka u tababaran ee ka tirsan xisbullah oo lagu magacaabo cutubka radwaan kuwaasi oo weerar dhanka dhulka ah qorsheynayo in ay ku qaadaan xarumaha militari iyo sidoo kale goobaha yahuudda lagu degaamayey ee ku dhow xuduudda ee lubnaan iyo israa'iil ay markaasi wadaagaan saraakiisha ugu sare ee militariga yahuudda ee ku sugan dhanka waqooyi israa'iil ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay si weyn ugu diyaar garoobeen suurtagalnimadan xilli maalmihii u dambeeyana xisbullah ay tababar ee heer sare u sameynayeen dagaalamayaashooda waxaana la sheegayaa in xubnahan hubeysan ee ka dagaalamaya xuduudda ay wadaagaan lubnaan iyo israa'iil in ay qorsheynayaan weerar toos ah oo ay ku qaadi doonaan xarumaha militari oo ugu horeeya saldhigga meron air base oo markaasi ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee falastiin xisbullah sidoo kale waxaa shalayto ay soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo xubnahooda oo si aada u hubeysan islamarkaana tababar sameynayo waxaana loo arkay tababarkaasi inuu ahaa mid ay ku soo bandhigeen qaabka ay u geli doonaan saldhigyada ciidamada yahuudda ay leeyihiin iyo sidoo kale goobaha lagu dagaameeyey yahuudda xagjirka ah ee dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee falastiin dhanka kale israa'iil waxaa maanta ay xisbullah uga digeen in ay beegsadaan xarunta dhexe ee qaramada midoobay ay ku leedahay gudaha israa'iil iyo sidoo kale xarumaha shidaalka ee gudaha dhulkan falastiiniinta laga haysto ee israa'iil gaar ahaan xarunta saliidda ama oilka ee shark oil field iyagoona sheegeen haddii xisbullah ay isku dayaan in xarumahaasi ay beegsadaan in dagaal aad culus uu si buuxda uga qarxi doono gobolka islamarkaana ay beegsan doonaan caasimada beyruut ee dalkaasi lubnaan warbaahinta qaar ee israa'iil ayaa waxa ay tabisay in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaab celiyaan weerar kasta oo xisbullah ay ku soo qaadaan israa'iil haddii ay beegsadaan xarumaha muhiimka ah ee israa'iilna in ciidamada yahuudda ay beegsan doonaan xarumaha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi lubnaan dhanka kale iraan ayaa la sheegayaa in ay qorsheynayso in weerar ay ku qaado ciidamada israa'iil ee ku sugan waddamada azerbaijan iyo sidoo kale georgia tehraan ayaa sidoo kale doonaysaa in hantida israa'iil ay ku leeyihiin labadaasi waddan in xitaa ay beegsadaan israa'iil ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay ka dalbadeen ciidamadooda ku sugan labadaasi waddan ee azerbaijan iyo georgia in si deg deg ah ay halkaasi uga soo baxaan iyagoona sheegay inay suurtagal tahay in ciidamada iraan ay halkaasi ku beegsadaan iraan ayaa sidoo kale la sheegayaa in sirdoonkooda ay si buuxda uga howlgeliyeen labadan waddan ee azerbaijan iyo georgia ayna doonayaan in ay beegsadaan saraakiil ka tirsan sirdoonka yahuudda ee mossad kuwaasi oo ku sugan qaybo ka mid ah waddamadaasi dhanka kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga israa'iil yoav galand ayaa waxa uu maanta ku baaqay in aanan wax weerar ah lagu qaadin waddankaasi lubnaan yahuudda ayaa waxa ay maalin kasta soo bandhigayaan sida ay uga cabsi qabaan xisbullah waa koox sidoo kale haysata gantaallo dhowr saacadood saacado yar lagu burburin karo magaalooyinka tel abiib iyo sidoo kale xayfa waxaa sidoo kale xisbullah ay haystaan gantaallo ay ku burburin karaan saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada yahuudda yoav galand goorsii horeysay wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii aynu gaari lahayn heshiis xabajoojin ah waxaa la joogaa xilligii israa'iiliinta lagu haysta marinka khaza ee falastiin aynu heshiis ka gaari lahayn sidii aynu halkaasi uga soo saari lahayn waxaa sidoo kale uu dalbaday in xilligan ama waqtigan laga faa'iidaysto wadahadallada xabajoojinta ee socdana laga faa'iidaysto islamarkaana laga shaqeeya sidii israa'iiliinta weli lagu haya marinka khaza ee falastiin loo soo dayni lahaa ama xorriyadooda ay dib u heli lahaayeen
هذا كان يوسف يدي وسيرة جاشان دجا إسرائيل يوآف جالن كدب وهذا هذا ولا يشيء أجيها جاشان دجا دلكاسي مرايكن كلويد أوستن أنا كلا قدميها أغلق البرلمان كدلكاسي لبنان نبيح بيري أيها وحى وغورسيو رئيس الشيء إن وارل كار جود الشدة كبن كإسرائيل إن وسيادة أسود وانيو ساعدها معلمها أمس بعيدا نقص عدنا إن وارل كان وحنهم بدن أو أرجود الشاء ay la beegsan doonaan qaybo badan oo ka mid ah Israa'il. Xalayto ay noogeen in in ka badan 30 madaafiic oo nooca Katyushaaga ah in Hezbollah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka sida Nahariya oo kale ee halkaasii oo qasaare xoog leh laga soo sheegay. Hezbollah xalayto sidoo kale markii ugu horeysay waxay isticmaaleen gantaalada Katyushaaga ee dalkaasi Ruushka lagu soo saaro ee waxana baraha bulshada lagu faafiyay muuqaalada gantaaladan oo burbur xoog leh ka geysanaya saldhigyada ciidamada Yahuuda ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Gudoomiyahan baarlamaanka Lubnaan wuxuu leeyahay marka waqtigii argudashada aad ay u soo dhawaaday waxana uu yiri xubnaha hubaysan ee Hezbollah iyo Amaalba waxay diyaar u yihiin in weerarkan ugu culus ay ku qaadaan Israa'il ayna beegsadaan xarumaha muhiimka ah iyo saldhigyada ciidamada Yahuuda ay ku leeyihiin gudaha Israa'il ayuu yiri. Hadalkan ayuu soo jeeday gudoomiyahan baarlamaanka dalkaasi Lubnaan xilli weli xiisad ay ka taagan tahay gobolka aadna looga baqdin qabo dagaal culus oo markaasi gobolka ka qarxo. Waxaa sidoo kale hadalkan uu soo jeediyay xilli Hezbollah iyo kooxaha muqaawamada gobolka iyo Iran ay isku diyaarinayaan weerar argudasho ah oo ka dhana Israa'il oo hal mar ay markaasi wada qaadi doonaan. Dhanka kale ciidamada Yahuuda ayaa waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay gudaha marinka Gaza ee Falastiin ay ka geysteen dhowr xasuuq iyadana 48 saac aynu soo dhaafnay 442 qof oo Falastiin ah ay ku shahiideen weeraradan iyo xasuuqan halka 407 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo loola cararay xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ee burbursan. Waxaana jira sidoo kale qaar ka mid ah shacabkan Falastiiniinta oo ciidamada Yahuuda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin oo aanan la aqoonsan kadib markii jirkooda uu si xun ugu waxyeeloobay duqeymahan iyo weeraradan ciidamada Yahuuda ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale askari ka tirsan ciidamada Yahuuda oo lagu magacaabo Omer Ginsberg oo 19 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Yahuuda lagu dagaamayay ee Kiryat Arba loo yaqaano kana tirsan cutubka 101 ee paratroopaska ee ciidamada Yahuuda ayaa waxaa maanta la xaqiijiyay in uu ku baqtiyay koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Askarigan ayaa waxaa ku baashaalay xubnaha hubaysan ee Al-Qassam kuwaasi oo la eegtay weerar xilli uu markaasi ku sugnaa caasimada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale ciidamada Yahuuda ayaa waxa ay si rasmi ah goorsii horeysay u howlgeliyeen qalabka difaaca hawada ee RO3 loo yaqaano iyagoona isku diyaarinaya weerar culus oo uga imaan doona dhanka Iran iyo sidoo kale dhanka Hezbollah iyo dhanka Xuuteyiinta Yemen. Qalabkan ee difaaca hawada ee Air Defense Systemka ee RO3-ga ayaa ka mid ah qalabka ciidamada Yahuuda ay sheegeen in ay isaga difaaci doonaan gantaalada balistikada iyo diyaaradaha droneska ee haatan ku soo wajahan oo Iran iyo kooxaha muqaawamada gobolka ay doonayaan in hal mar ay ku garaacaan xarumaha muhiimka ah ee Israa'il. Sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa la sheegay in Iran iyo Israa'il diyaar garow xoog leh ay sameynayeen waxaana ay labada dhinacba u diyaar garoobayaan dagaal culus oo laga baqdin qabay in gobolka uu ka qarxo. Iran ayaa dhanka kale waxa ay ku hanjabaysaa in ay u argudi doonto Allaah naxariista Sheikh Ismaaciil Haniya jawaabtan ugu xanuun badanna ay ka bixin doonto weerarkii filaynimada ahaa oo Yahuuda iyo xulufadooda ay ka geysteen waqooyiga caasimadda Iran ee Tehran. Dhanka kale ciidamada militariga Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay ugu dambeyn go'aansadeen in ay ka baxaan waddankaasi Ciraaq kadib sanado badan oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Wararka qaar ayaa haatan waxa ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq uu u safri doono Washington bisha nagu soo aadan ee 9-da September waxaana xilligaasi lagu dhawaaqi doonaa in gabi ahaanba ciidamada militariga Maraykanka ay ka bixi doonaan waddankaasi Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxa ay tabisay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Ciraaq iyo Maraykanka in shir jaraa'id ay September qaban doonaan sanadkan ayna ku dhawaaqi doonaan in ciidamadan militariga
Maraykanka iyo xulafadooda ayaa guud ahaan waddankaasi Iraq laga saari doonaa laga bilaabo September 2025-ka halka sidoo kale kuwa ku sugan ismaamulka Kurdistan ee waqooyiga dalkaasi Iraqna laga saari doono September 2026-ka waa taa intaas ayaa noo gudbay wararkii ugu dambeeyay ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso hayl maamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaal la'aankan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.